maxaad ku xasuusataa madaxweynihii hore saaxiibkaagii hore hadaba saaxiibka ah la taliyaha aad u ahayd aad is leedahay waxaasoo macno laho oo intuu joogay uu saameyn kaga tegay waddankii oo uu qabtay oo laga yaabay berri inuu musharax haddana kambeyn kusoo galo uu kusoo laabto aaminsan tahay se inuu soo noqonay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wallaahi horta farmaajo anigu xilli kooban baanu wada shaqaynaynay waxyaabaha anigu aan aad runtii aan isleeyahay waa loogu tilmaami karaa waxay ahayd ninay ku weyn tahay ilaalinta hantida qaranka runtii ay aad ula weyn tahay in lagu tacadiyo muxuu ahaa hantida qaranka inay tahay waxa ugu weyn oo dembi oo la galay inuu yahay ugu horeyso wixii runtiina dee tusaalooyin badan oo loo soo qaadan karo oo ay ugu horeyso isagii iyo xukuumaddii isagu maaragtay magacaabay muxuu ahaa sida ay ugu guulaysteen arrimaha muxuu ahaa dhaqaalaha arrimaha la xidhiidha deymaha cafinta deynta oo dowladdan hadda jirtaana ay halkii ka sii ambaqaaday oo isuqorisudhiib ah qaybtii uu ku lahaa xilligii uu joogay shaqo fiican oo la ammaani kara maaratay kasoo qabtay waxaan kaloo oo runtii lagu ammaani karaa sida ay taladu uu uga dhigay arrin soomaaliyeed oo taladu soomaalidu ay leedahay oo mararka qaarkood ay dhici jirtay in dadka ajnabigu ay aad iyo aad galaangal ugu lahaayeen maxaan ku dhahdaa talada dalka muxuu ahaa soomaaliya siyaasiyan ahaan markaa xoogaa u xadiday anigu ma odhan karo wuu dhameeyey ma odhan kara laakiin to some extent uu xadiday muxuu ahaa waxyaabaha lagu xusuusan karo ayay ka mid tahay de dadka soomaaliyeed haddii uun doorasha timaado qof waliba waxa uu isagu ku qiimeynaya ayuu go-aan ku gaari doonaa marka taas dadka soomaaliyeed baanu wixii ka imaan doona ayaan u dayn doonaa laakiin anigu shaqsiyan waxyaabaha aan isleeyahay madaxweyne kasta oo yimaadaana waxna gaaladu waxay tidhaahdaa everybody has a shadow side qof walba dhaliil buu leeyahay laakiin xasan waxbaa lagu xusuusan doonaa muxuu ahaa farmaajo waxbaa lagu xusuusan doonaa sheekh shariif cabdullaahi qof walba waxbaa lagu xusuusan doonaa laakiin waxyaabahatahay sababta uu kursiga ku waayey oo isagoo markaas heli karay imkaaniyaadkii uu ku soo laaban wallaahi wallaahi waxaan u arkaa soomaalida oo aada xiiseelow isaga noqotayo hebel muxuu ahaa dee shalay meeshu maaratay dhaqan iskaba jira soomaalida taasaan isleeyahay waa ugu weyn tahay in ay soomaalidu jeceshahay new face wax la yidhaahdo mar walba weji cusub walow hadda aan isleeyahay isbeddel baa muuqda oo dadku inay soo bislaanayaan siyaasadda loo soo bislaanayo ay jirto dadku inay hadda aad iyo aad ay u xiisaynayaan qof waaye araga ruug cadaa waana taa sababtay maaratay xasan inuu soo noqday marka xoogaa waxaad moodaa arrintaa xiiseelonimada oo qofkan waa naga badbatay wejigiisa qof cusub baan rabnaa hadda xoogaa dadku inay hadda kasoo noqonayaan oo la yaqiinsanayo qofka waaye aragnimo iyo waqti inuu qofku u baahan yahay uu ku dhiso maxaan ku dhahdaa maamulha inay ku filayn xoogaa maaratay sababtaas baanan u malaynayaa sababta hadda xasan sheekh soo celisay fursadda uu u helay inay middaas tahay.